وين وين المجهود جسو إيش السينة واجب إني ما دايا تقال حوكن يا هذا وحاقة بالوضعي أسعاره مع المجهود بي بمجالد وبقى الفور نسي تقالوا ذو حلف لي أي أحيان حتى جواب بدن أو كم ده الأسعار جوي لسقور فدي أي تقال كوكر حي سيدا قلبتك بورت هذا حرقيقة وحضر متقارن وقصعدا إلهي حتى أنا حالة دو متقارن بيد لسعدان كرو معها SSC guulo ay sheegaysaa Soomaaliland sidoo kale guulo ay baan sheeganayaan balse lama saadaalin karo oo dagaalku ma taana waa socdaa balse ma hal kala marayo qaab bilowday cidda bilowday guulaha mataan hor dhac ah in la sheegayo dhamaan waxa ay ka dhacdo insha Allah idii faahfaahin doona saxiibkay gooli gooli ma kor soo dhaw dagaal la filayay maalmo dambeeyay ba ma taana ay ka qarxay magaalada Sanaad oo hadda si xoogan uga soconay goobo badan bal goobahaasi inoo bidaami meelaha bataan kala marayo ee yicda bilowday dagaalka ee nucaasho ma san tahay dagaalkan dagaal la filayay ayuu ahaa maadaama markii horeba ay baarmeel soo dhaafay la isku hanjabay laakiin ciidamada Soomaaliland ayaa weerar waxa ka soo qaadeen aaga dhuxunsho halkaas oo weerar ay ka bilaabeen ayagoo doonaya inay isku fidiyaan deegaan horle markii dagaalka aagaas ka soo qaadan dagaalku wuu balaartay waxaan ka bilaawday aaga xaggaga iyo buurta hodan iyo dhanka galbeed waxa soo dhanay dagaalka isku balaariyay dagaal toos ah oo wajiga wajiga iyo madaafiic culus la isku adeegsanayay ayuu isku bedelay laakiin markii hore hal aag ayuu ka bilaabay Soomaaliland shalay iimaanta u sheegaysay inay ku qaban doonto xaflad ee gudaha la saaray ila gojada inay xaflad ku qaban doonto marka waxa dhay 18 May xaflad ayaan ku qabanaynaa wali waxa ka soo qabgali doona ragga ugu sarsareeya Soomaaliland arintaasna SC jawaab degdeg ka bixisay waxaana sheegay 18 May inaan isla gaari doonin leskuna leskunaan doonin meesha la raadayo ee gooda cadde la saxanad marka dagaalka saas ayuu ku bilaawday Soomaaliland inay isfidisay rabtay xaflad la sheegay waxaan maqalay ama soo gaarayba in aag galbeed oo kale in ciidamada Soomaaliland ay matqaanay isku soo fidiyeen iyagoo matqaanay doonayay in ay meesha matqaanay ay indhayaan balse markii matqaanay la kulmeen iska caabinka matqaanka matqaanay ee SSC ha xafladda ay macnaha ay qaban rabaan waxa rabeen inay goojacad ciidamada SSC ka fogaayaan si markaas xafladda ay sheegay inay kaga dhabayaan hadhuuna dhaan la saxanood iyo goojacad waxa ay tacnaan aan ku helin marka arintaas ay rabeen ka dhabayaan laakiin waa suurgal weysay dagaalka si fudud ay ku bilaawday in isbilaarintooda kabilaaday laakiin had uu weynaaday hadda had ka bax ayo maraya risaalada iyo waxa soo sheegay waa sida waa xargaga iyo buurta hodan iyo galbeedka inta ma taa war soo sheegay ha gabi ahaanba dagaal goos bilaari hadda aad oo san dagaal ka socon ma wajirtaba ee dhanka buurta hodan ugu xoogan dagaalka ugu xoog ka socda iyo aaga xargaga meesha la dhaho waa labada meel ugu daran dagaalka xoogiis ka socdo meelaha kale waa ka soo bilaabay laakiin uu is fidiyay waxaa dhici kara marka dagaalku asagoo socdo meel xun marayso xiriir aan la sameeyay dadku waxay sheegayaan in xabadu ay socoto warbixin rasmi ah ayaan seen karin laakiin ciidamada SSC inay ku saysiqayaan dhanka goojacada ay sheegayaan xiriirka aan la sameeyay waa dhanka SSC dhanka Soomaaliland naga xiriir kama helin laakiin dhanka SSC waxay leeyihiin anaga ku sii dhawaanayno meel ay weerar kala soo qaadan gudaha ayaan u cilleena xabadu way socotaa waxa ognahay gooniyo in magaalada Sanaad ay ciidamada aad u tiro badan ay joogaan hadii aan fiirno dhanka Soomaaliland ciidamada u tiro badan baa joogo dhammaanba wixii ciidan ay Soomaaliland meesha keentay markii dhanka kale laga fiiriyo iyagana SSC iyo waliba dadka walaalahooda ay garabsanayo ama ay garabsanayaan iyagana ciidamada u badan ilaa xalay ciidamada ma taanay soo gaari ilaa Sanaad marka ma la dhigi karaa dagaalka sidoo u qarxay inuu sii socdo ma taanay loo kala caafqaadaad dhici karta ha dagaalkan hadda uma ekaba dagaal joogsanay sababtoo ah dhaartii iyo balantii garaadada ay qaadeen iyo maalmihii la soo dhaafay wixii war isdaba maray ayaan ogeyn ilaa maanta ilaa xalay ilaa shalay waxaan baahineynay in xaaladdu sidan ay ka duwanaan karto hanjabaadii la isku dirayna waa aragtay inta badanna waxa waaye garaadadu waxay ku dadaalayaan in la saacanood laga saaro ciidamada Soomaaliland weliba waqti kooban ayay qabsadeen haddii naga adkaadaan waxay dheer reerka ayaga u haray haddii anagu adkaadana annaga u harayna marka dagaalkan dagaalka lagu kala bixi lahaa muddo dhow lagu soo afjari lahaa qoladii markaas awood leh meesha oo har leh ayay noqon doontaa ana u maleeymaana dagaalkan oo sidan ku joogsan doono laakiin faraj Ilaahay wuu furi karaa dhanka alle hadda wax ka yimaadaan oo joogsan karaa laakiin sida xaaladdu ku socoto mid wanaagsan ma aqaasho waxaan u maleeynaa in dagaalku sii balaaran karo dowladda Jabuuti inta badan waxa lagu eedeeyaa in dagaalka la saacado inay qayb ka tahay isla markaana inta badan ay Soomaaliland ay taageerayso hub iyo saarad military xitaa ciidan inay keentay waa la sheegay
danta ugu jirta dawladda Jabuuti in matqana ee dagaalkan ay qayb ka horiyaan maxay tahay ee dawladda Jabuuti danta ugu jirta waxa ay in Soomaaliland cagaheedaysan isku taagin oo maamul madax banaan aysan helin sababtoo ah Jabuuti ayda maamul madax banaan ah maamul kale oo afka Soomaaliya ku hadlay madax banaan ma rabtayna oo ka dhashay Soomaaliya marka xeerta in arqalada ay socoto arqalada inay socoto dagaalada ay socdaan ee maxay ilaa hadhowna Muusebiix oo isaga dhigo ee Ismaaciil Cumar Galin caawinayo oo markaasi aan qaab maxay ilaa ir Soomaali iyo waxyaabo kale ee in beelaha dir iyo waxas u soo maraayo kadibna xidid ayayna dadkan xidnaa ka dhaxayso waxyaabahaas oo dhan ay isku raadinaya marka dambana waxa rabaa in xaaladda la saacanood ee lagu fashilmo ee maamulka Muusebiix oo hoggaaminaya ee madaxbannaan doonayna in meesha ka fashilmaan marka sababta dagaalku u sii warrinayo waa arintaas ee dhankan kale buulana ayda naftigeedu waxa la leeyahay ee ayduna ma rabto in SSC ay maamul madaxbannaan noqoto marka ayduna saasay oo dagaalku u sii kuleyna marka adigu waxyaabo badan isdiidanaya meesha ka jiro dagaalkan oo ka sii daraya marba marka dambeysana waxa waa dagaalku sii xoogaysanaa hadda muddo hal saac ka badan ayuu dagaalku socdaa Cukaasho waxaana la leeyahay weli xabadu ma joogsanin waa sii kululaanaysa in waxyaabo hadda inuu furin toos oo naga soo gaartay oo aan anagu muuqaal aan ka hayno ma jiraan laakiin xiriirro aan kala duwan aan la sameyno waxay leeyihiin xabad way socotaa meel xun ayaana isla gaarayaa jugta culus iyo madaaficdan way bilaabatay waxaan la soconaa in Garaad Ali Garaad Jaamac waa garaad guud ee beeraha u baahantay in maalintii uu hadlay isla markaana uu sheegay in iyaga Soomaaliland isku dhamaadeen ilaa 400 qof iska direen isla markaana markastana garaadku uu doonayo in la saarood goolada SSC in reer Soomaaliland ay farxad ay ka qaadaan oo ay ka tashadaan haddii kale dhiiggii inta inuu ka sii badanayo marka Muusebiixii wax jaalo kama bixin oo jaab subaxayna qotay in weerarka u soo qaadan dhowr mar horumataana way sameeyeen xal u dambeysa waxaan arkaynay drones ee soo bandhigay guddiga soo dara saddexda oo ay lahaayeen muuqaaladii goojacda gudihiisa ka duubtay iyo weliba muuse iyo koore oo matana khariidada ayaa ka dejinayo wuxuu matana wakii xalay qeyb ka mid ah ay dhaheen bulshada la wadaagina marka muuse ilaahay taasoo waxa ka go'an dagaalka inuu sii wado garadka xuriyaha wardaaha naga daayay nimayo inaga baxa marka dagaalka Soomaalka marka mid matana caqabaysay cuntay ha in maamulka Muusebiixii dagaal ayaa wacad asagu ma rabo wax laga sii ama wax wanaagsan inuu umada Soomaalida ugu dhex tago ma rabo asagu wuxuu rabaa dagaalkaas inuu ku dhameysto weligiis in dagaalku jir jir waaye haddana waxa waaye wuxuu qaadan la'yahay in la sacanood looga saaray xub oo markaas ciidamada Mahad Cabaasha ugu dambeeyo laga saaray maxallada xarada Gulwada oo markaas lagu guuleystay kadibna goojacda lagu shubay arintaas oo qaadan la'yahay marka wuxuu rabaa in hal mar uun oo gacanta magaalada Soconaad ku dhigo ciidamada Puntland iyo ciidamada Heel walaal kulligood inta la kaco in la fogeeyo ayuu jeclaan lahaa marka arintaasna way suurageli lahayd marka garaadadu baaqa ay dirayaan ciidamadeena nagala baxa way ka daaleen wax la baxay ma laha maxa garaadku warkood wax dhageysanay ma laha dhageey ka furaysan marka Muusebiix wuxuu rabaa in lagu kala baxo la Soconaad in asaguna wali awood ay isbidaya wuxuu aaminsan yahay inuu ka saari karo hadda waa tuu dhahay waxa weey reegu dugar in maxalla la saacanad ma xulay waan qabanaa marka ciidamadiisa awooda isbedayaan waxaan rabaa in magaalada la saacanad ay qabtaan SSC-na waxa soo dhanay diidan tahay ciidamada Heel walaal iyo ayuba dagaalku way balaariyeen aag cusub ayaa dagaalka laga furay hadda jahooyin cusub oo dagaalku sii balaarinaya waxaana la sheegayaa in maanta ee dhaawac iyo dhimashada ugu badan halkaas ay ka dhici doono sida rasaasta ugu dhacaysa iyo madaafiic la isku adeegsanayaan mid sahlan ma aha Cukaasho Ilaahay nasar ha keeno dagaalkana ha ka joojiyo umada Soomaaliyeed aad ugu mahadsantahay saaxib gooni daawadayaal weli dagaalku waa soconayaa ilaahay hadda halkaasi waxaa laga soo sheegayaa in dhimasho badan iyo khasaare fara badan in halkaasi ay jirto maadaama halkaasi ay tahay buuro dhagxaan iyo dhul mataqanay oo dhagxaantu ay aad u badan tahay oo isla markaana markii hal khasaas ama hal xabad markii dhacdo ay dhib aad u fara badan inay geysan karto balse wixii kasoo kordho oo xog ah oo arrimahan ku saabsan halkan isha ku hay muuqaalkan shirgare saabtiinana la wadaaga guulba u rajeynaya insha allah ra-iisul siyaasatu.